sharciigan doorashada oo ah shuruucda ugu muhiimsan ee dalka. Shaqo aad u adag oo aad u qurxoon ay soo qabteen baarlamaanka saddexaad sano uu jirayna, waxaanse leeyahay waa guddigii labaad ee heer baarlamaan ah ee shaqo loo diro oo shaqadii si loogu diray uga soo dhalaada ee baarlamaanka ku soo celiya waqtigii loogu talagalay. Guddigan guddigii koreyn wuxuu ahaa guddigii loo xilsaaray kiiskii qalbi dhagax ee lagu dhiibay Itoobiya ama Tigreega oo ka soo shaqeeyay guddigaasina baarlamaanka ku soo celiya go-aan ilaahay gaaray. Waa guddigii labaad aan arko saddex sano ay jirin oo shaqadii loo diray ku soo celiya. Kii koreeye qalbi dhagax marka laga saaro berigii loo dhiibay Tigreega iyo Gamle qalbi dhagax. Intaas markaan ka gudbo mudane guddoomiye, waxaan rabaa doodaha maalmaha dhacay ee aadka muhiim u ahaa. Waxaan aad ugu faraxsanahay xildhibaanada iyo kale aragti duwanaa. Haddana qoobka ugu horeeya oo ah xildhibaanada qaarkood ay soo xiganayeen ee ahaa heshiiskii dowlad goboleedii dowladdii federaalka sharcigii anigaan u bixiyay ee horey ila meeleysa ahaa baarlamaanka uu dib guddiga loo saaray usoo habeeyey ayaa waxaa la sheegay sharcigaas inay ku heshiiyeen dowlad goboleedii dowladda federaalka ah guddiga baarlamaankan inay tuureen. Waxaan qabaa guddigaasi sharcigaasi waan rabaa ee hore ama heshiiskaasi dowlad goboleedii dowladda federaalka ay wada galeen in heshiis dhammaystiran uusan ahayn iyadoo waxyaaba lagu heshiiyey mar ka dambeeyey heshiiskii dowlad goboleed ee Kismaayo iyo kii dowlad goboleedada iyo dowladda isku diideen ee ka dhacay Garoowe doonka Bari Socday la isku mari waayey oo ahaa sharcigii doorashada maalin ay ka dhiman tahay golaha wasiirada intay ansixiyeen ee Garoowe la aadeen la isku soo diiday. Marka wax heshiis ah oo aan dhihi karno dowlad goboleed dowlad federaal baa ku heshiiyey ma jiraan, maadaama qodobo badan ee dowladda kasoo bedeshay ay macnaha usoo gudbisay baarlamaanka iyadoo dowlad goboleed kala tashan. Qodobkaas waxaan rabaa inuu hoos aan ka xariiqo. Mudane guddoomiye, sharci markii lagu heshiiyey ama dowlad goboleed hata hadday ku heshiiyaan dowlad federaalka ah, sharcigaas wuxuu sharci noqonayaa markii golaha baarlamaanka uu ansixiyo. Golaha baarlamaanka ayaa xaq u leh inay wax ka bedelaan, inay tuuraan, inay wax ku taraan, inay wax cusub keenaan. Waxaa iskale golaha baarlamaanka awoodda sharci dejineed ee ugu sareysa waddanka iyaga ah, taasna in hoosta laga xariiqo aad bay muhiim u tahay. Intaas markaan kaga gudbo mudane guddoomiye, sharciga doorashada ee cusub guddiga ay hadda keeneen modelka cusub, waxaan qabaa modelka ugu macquulsan ee waddanka Soomaaliya ama dalka Soomaaliya Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ah uu hadda qaadan karo inuu yahay, sababtoo ah waa xildhibaan waa sharci waafaqsan dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waayo sharcigii hore dastuurka ma waafaqsanaynba. Sharci aan dastuur waafaqsanayn in baarlamaan loo keeno maaha. Dastuurkana looga bedeli karo xaalad markaas taagan. Sidoo sharci waxaa loo bedelaa wax loogu talagalay wax waqti dheer inay socdaan, laakiin duruuf siyaasadeed markaas taagan sharci looma bedeli karo. Marka sharcigii hore ee doorashada ee guddiga diwaamaynta ku sameeyay dastuurka maadaama waafaqsanayn, waxaan u mahadcelinayaa guddiga inay dastuurka soo waafajiyeen. Qodob baan u aadayaa marka. Mudane guddoomiye, qodobka 12-aad faqradiisa afaraad ayaan rabaa inaan dul istaago oo ah maalinta doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo u qoran sida tan. Maalinta doorashada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa reeban hadaljeedinta musharixiinta iskood u tanaasulay iyo marti sharafka inay howlo kasta oo saameyn ku yeelan kara codbixiyaasha ilaa doorashada ka dhacaysa, waxaan ugu faahfaahinayaa habraaca ay soo saarayaan guddiga madaxa bannaan ee doorashada. Arrintaas waa muhiim in casharada horena laga qaado, sababtoo ah kambeen ugu dhammaaday in kambeen markaas inta la sameeyo oo qadiyadaha ummadaha Soomaaliya aan mastiirka ummadda Soomaaliya markaas la khaldo ama la dhaho codku cibaadaysta ama wadareed feega la sameeyo, arrintaasna arrinta khatarta keentay weeyaan oo hal kambeen ka cararayna boqolaal gabdhaha waddanka hadda uu yeeshay. Taasa qodobkaasi in muhiimad ay tahay inaan qodobkaasi waan sagangaraynayaa. Mudane guddoomiye, qodob kale u gudbay waxaa weeye qodobka 13-aad faqradiisa afaraad. Mudane guddoomiye,
waxa ku qoran gudiga madaxa banaad doorashada ayaa xeer ku soo saaraya habraaca iyo saxda ee raacaya xisbiyada marka ay soo gudbinayaan liiska musharaxiinta. Waxaan qabaa arrintaasi in lifaaq laga dhigo oo gudiga hadda u xisaaran ee baarlamaanka ee qodobkaasi ku soo lifaaqaan arrintaas soo kala cadeeya. Waxaan u gudbayaa mudane guddoomiye qodobka 14aad. Waan soo koobayaa qodobka 14aad waa muddeynta taariikhda doorashada faqradiisa saddexaad oo ku qoran tahay sida tan: guddiga doorashada ee madaxa bannaan waa inay muddeeyaan taariikhda doorashada ugu yaraan 180 maalmood. Mudane guddoomiye, khalfadhiga soo socda ayaa baarlamaanka ugu dambeynaya. Tusaale ahaan, markaan fiirino hadda fasaxa kale December aan dhameyno, sababtoo ah xildhibaanka ugu horreeyey 2016 waxaa la doortay 15 Oktoobar ayaa la doortay. Haddii la dhaho sharciga horena waxa ku qoraya 3 bilood, kanna waxa ku qoran 6 bilood ba 18 cisho. Waqtiga caridigu noqonayaa waxaa loo baahan yahay ugu yaraan 9 bilood inay noqoto ka hor in la sheegi karo waddanka doorasho inay ka dhici karto inay ka dhici karin in guddiga madaxa bannaan baarlamaanka ay horkeenaan oo 9 bilood ka hor la caddeeyo arrintaas. Waxaan u gudbayaa madaxa guddoomiye, haddii sharcigan hadda jira oo ah sharciyan hadda uu macquulsan oo ah deegaan doorasho inay doorashada ka dhacayso qofkii ugu cudbataana kursi uu qaadanayo, labada aqal ee baarlamaanka ee lasoo qoleyna ee madaxweynaha dooranaya sida jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya uu qabo, mudane guddoomiye, dad badan baa waxay soo jeedeen, xildhibaan badan baa waxay soo jeediyeen in xisbigii guuleysta benefit uu baahan yahay. Qodobkaas waxaan qabaa in lagu daro qodobka 19aad ee dastuurka oo ah xisbiga ugu tira badan labada aqal ee baarlamaanka ah inuu ra-iisul wasaaraha asaga qaato. Baarlamaanka labada aqalna si dastuurka jamhuuriyadda federaalka uu qabo madaxweynaha ay doortaan. Mudane guddoomiye, qodobkii ugu dambeeya waxaa muhiim ah guddiga aan u xisaarnay sharciga doorashada, waxaa muhiim ah haddii doorashada 2020 sharcigan hadda aan ansixinayno ay ku dhici weyso waxa alternative ah in iyagana lasoo bandhigo ama loosugu yeero dadka go-aanka siyaasadda ee ka dhexsa masaamilada siyaasadda loogu yeero ama hadal dhaho dadka siyaasadda inay iska wareystaan oo ka go-aanka loo dhaho. Laakiinse lagu qeexo haddii 2020 sharcigan oo sharciga ugu fiican ah hadda ah aan ansixinayno, haddii 2020 doorasho ku dhacaynin, waxa kale la aadi karana in guddiga ay noo soo jaro. Aad u mahadsantahay.